ninka kan Cabdi Cajuun inuu sawirada soo fasaxo isbarashadooda xataa kabta xaj waxbay ka ogeed baa lagu leeyahay Cabdi Cajuun iyo mataqaana inay isbartaan Safiya Tusmo kabta xaj dadkii dhiirigeliyay ama wax ka ogaabay kamid tahay waa waxyaabaha hadda kabta xaj looga shaqeeyay maadaama ninka kan ayada ay keentay ninka kan iyo gabadhan ayada ay isbartay farasaar beeladaha kartaa sawiradan baxay sawiro waxaa jira oo ninka uu gabadhan ka qaadin oo gabadhan ayadoo riwaayadaha ay wax sameynaysa ninka loo diray oo ninka gabadha u soo diray WhatsApp Cabdi Cajuun sawirada oo WhatsApp u soo diray waxa kamid ah sawiro Mareykanka looga dhex qaaday Safiya Tusmo yaa ka qaada waay waxa la leeyahay dadkii riwaayadaha la sameeyay jira ka qaaday عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحابكم وحنا جلكي ما قلبي فشي هالكسر وهذا باطي بوقاع عصب هدي مالين كنت هاي مالين وناكسن هدي هبين كنت هبين وناكسن هدا الأفر كجرتو هدا صعور كجرتو أنت وحنا لأن هاي وناكسن أو عن سودو هذا ما كان بقوة بطي فراه كبحي وحنا ربنا إن نعاود نشدنه فرحية كبيرة يوحى فود إصدري naagtii ayada ahayd maalmaha kan buuq ka taagnaa Safiya Tusmo ee farxiyo kabayra baa food isdaray barnaamijkaas baan rabnaa inaan ka hadalno farxiyo kabayra ayaa video soo duubtay ayada oo ka hadlaysa oo eed dusha kaga saartay Safiya Tusmo sidoo kale farxiyo waxay sheegtay inay telefoon ku wada hadleen muddo isheeg maxaa la saacado badan ah oo ilaa ay waag isla gaareen sidoo kale farxiyo kabayra waxa ay sheegtay in ay ka xishoonayso maadaama dadka magaalada degan iyo dadka farxiyo yaqaan in ay madax yar tahay sida ay ku sheegtay clipka tan in ay madax yar tahay ee dadku ogyiin aawgeed in ay ayaanta kan kaga kaabsanaysay haddaan fiirinayna hadduu ilaahay yiraahdo bal nala fiiriya cusub aan ahayn maleyda waan salaamaya inta samaha jecel marka hore waxa soo hartay inta inay wax ogaata jecel inay wax ogaata jecel waa annaga kamid ah arrinta Safiya Tusmo aad ka maqasheen abeen hore waraysiga ay bixisay clipka ay iska duubtay ay waayaheed uga hadlaysay ay ku soo dhex dartay xaqayna ay idin clear garayso qofku inuu aniga yahay la sheegayo screenshot-ka laga qaaday idinkoo idin cusub tahay laakiin anagu waa soo dhamaysanay buuqeeda waxay dhahday arrintii waxay ka hadashay ayada iyo Safiya Tusmo iyo clipka la soo qaaday ee screenshot-ka laga soo qaaday bal waa sii dhageysanayna kabayare kabta kabayare nooma gasho qaftii kabayare daadaansada saacirka roobka og haye kabta iyo isqa qabsigeeda iyo isheeg ka maaragtay ka gartankeeda waa soo dhamaynay marka meesheeda idinkaga sii wadee dad badan ayaa hoos u ogaa hadday family tahay asxaab iyo dad maaragtay close ku ah Tusmo oo maaragtay qaraabo yihiin iyo hadday fanaaniin ahaan lahaayeen dad badan baa ila ogaa oo arrintaa ogaa hoos u ogaa hadda kabta xaaji oo madax yare inaan ahaa la og yahay kabta xaaji waa og tahay inay madax yare tahay yaa waxa maqli jiray fulay waxa maqli jiray xantiisa ma moogaan kabta xaaji waa og tahay inay madax yare tahay haye fiican baa xoog la saaray aniga naftirkayguna ruuxaantii macnaha waxa leedahay si fiican xoog la isaaray macnaha waxay ka wadaa maadaama kabayar ahay inaan jawaabo is agteeda waxba ka ahayn inaan qafka aan food isdarno is waxba agteeda ka ahayn dadka aqoonta ilaahay baa ugu dhigay oo ila kiiska kan ha ka hadlin ee dib noogu dhig sidaas bay ka wadaa kuma soo degdegin Tusmo because xaalada jira awgood kuma soo degdegin iyo dad badan oo aragtay respect inaan respect garay iga mudnaa dartood si kastoo victim u ahay marka arrintan wax cusub ma ahayn anaga naguma cusbayn ugu dambeynna habeen hore Tusmo habeen hore wada hadalnay ilaa iyo waagi habeen hore wada hadalnay cafiye igu tiri waan cafiye marka habeen hore wada hadalnay maama Tusmo waa cafiyey walaaltinimo aan cafiyey fanaanimo aan cafiyey xushmad inay iga weyn tahay oo ay maaragtay inay iga weyn tahay trick oo kabayar iyo Tusmo weyn miya oo kabayar waa saqiir markee ya nabe kabayar waa noo ka qariyay kabayar iyo Tusmo weyn bal ka warama kabayar waa saqiir qof respect iga mudan ay tahay aan cafiyey qaladka ka dhacay anagu ku laalaaban waa cafiyey hal mid ay jirtay markaan ka wada hadalnay picture-ki maadaama aad qof u dirtay
sameeyey wax walbaa picturekaas laga samayn karaa calashaan dadka ciyaal suuqiinta oo qashinka oo cadowga ah haddii lacala ay gacanta u gasho wax walbaa laga samayn karaa marka sida ay sheegtay kabta xaaji waxay dhahday sawirka kan haddii dadka ciyaal suuqiinta ah oo gacanta u galo wax walbaa laga sameyn karaa sawirkaas waa sawir mataqaanaa aan qiyaastiisa anagu aanan qiyaasi karin waa sawir hadda subxaanaka yaa cadiim ah oo mataqaanaa farxada badan ka muuqdaan sida kabta xaaji hadalkeedu ka muuqdo sawirka kan waxaa la sheegayaa xataa waqti ay ruwaayada jilayeen kabta xaaji iyo tusmo iyo in sawirkan laga qaaday isheeg maxaa la yidhaha tusmo ayada oo isku diyaarinayso ruwaayadii sawirka kan waxyaabo badan baa ka muuqda waxyaabo badan buu leeyahay farxado badan baa ka muuqda duuduub baa ku jira waxyaabo badan baa ku jira sawirkaas ayaa waxaa lagu tuhumay farxiye kabayar inay bixisay oo mataqaanaa farxiye kabayar sawirkaa inay dirtay baa lagu tuhumay waxaa laisku haystaa in mataqaanaa sawirkaas ay maxaa lahaa oo dhakeeda ka baxay waxa la xaqiijiyana weye isla markiiba farxiye kabayar waa la wacay waxaa lagu yidhi farxiyo ay walaalay sawirka kan habeenkii la duubayay fideogu aan la bisanaynin qofkii meesha jigada ku jira oo adoo ahaaye sawirka kan adaa baxshay farxiye kabayar waa inkirtay sawirka kan inay ayada bixisay waxaa la leeyahaaba kiiska cabdicajuun iyo waxa laga shaki qabaa iyo farxiye kabayare kiiska kan inuu isku xiran yahay oo farxiyo dadkii ka dambeeyey in gabadha tan la fadeexeeyo baa lagu eedeeyey oo dadka qaar ila ku dhadhow minnesota sida ay noo xaqiijinayaan waxaana loo xaqiijinayaa in kabta xaaji ee barnaamijka kan wax ka ogeed markii ii sheeg maxaa la yidhaha ninka kan cabdicajuun inuu sawirada soo fasaxo isbarashadooda xataa kabta xaaji waxbay ka ogeed baa lagu leeyahay cabdicajuun iyo mataqaana inay isbartaan safiya tusmo kabta xaaji dadkii dhiirigeliyey ama wax ka ogaabay kamid tahay waa waxyaabaha hadda kabta xaaji looga shakisaya maadaama ninka kan ayada ay keentay ninka kan iyo gabadhaan ayada ay isbartay farasaar bay la lahaa kartaa sawiradan baxay sawiro waxaa jira oo ninka usan gabadhaan ka qaadin oo gabadhaan ayadoo riwaayadaha ay wax sameynaysa ninkii loo diray oo ninkii gabadhii usoo diraayo whatsappka cabdicajuun sawirada oo whatsappka ugu soo diraayo waxaa kamid ah sawiro maraykanka looga dhex qaaday safiya tusmo yaa ka qaada waayo waxaa laleeyahay dadkii riwaayadaha la samey jira ka qaaday waxaa laleeyahay isheeg maxaa la yidhaha dadkii barnaamijyada la samey jira baa la qaaday waqtiyada ay isku diyaarinayso barnaamijka in lasoo daayo ama barnaamijka la duubay kiiska kan aad buu u xoogeystay dagaalka hadda wuxuu noqday dagaal saddex geesooda ma naqaan meesha uu ku dhamaan doono waxaa kusoo biira dagaalkii sida aan hore kugu sheegaba dagaalka kan waxaan idin dhahay dagaal safiya tusmo iyo ninkan keliya ku kooban maahane waa dagaal soomaali badan iyo dad badan ay ku jiraan abaabul badanna leh waad aragtaan dagaalka hadda waa soo cadaaday dagaalka kan in ninka keliyaha uusan ku jirin oo dad kale oo soomaaliya ay ku jiraan waa idin caddaatay farxiye kabayara hadda dagaalka soo gashay oo caddeemo badan lagu hayo oo lasoo eedeeyey waadna aragtaan farxiya sida ay mataqaanaa hadda ay jawaabaha usoo bixisay waxaan sugaynaa jawaabta xigta ee safiya tusmaan sugaynaa sidoo kale waxaan sugaynaa farxiye kabayar oo weli wax duuduugaysa laakiin farxiyaan aqaanaa say sheegtay waa madax yare farxiye qof wax qari karto wax duuduugi karta maaha safiya tusma hadda marka ay jawaabtan hadda soo bixiso clipkan ay jawaab ka soo bixiso jawaabta ay ku soo bixi doonto kabayare waa jawaab aad kulul waaye sheeko kulul iyo jawaab kulul iyo barnaamij kulul bay kasoo hadli doontaa kabta xaaji inta aan ka naqaan hadalka ama ii sheeg maxaa la yidhaha hadalka dambe ee kabta xaaji soo hadli doonta waa ka xamaasad badan yahay barnaamijka u dhexeeya cabdicaruuj iyo mataqaanaa safiya tusmo safiya tusmo iyo kabayar isku dhacooda waxa weeye waa el classic waaye game adag waaye below dhanaa lasoo fatashi doonaa duuduub baa la fatashi doonaa balaayo iyo below dhanaa lasoo dayi doonaa dagaalkas kas aad buu u culus yahay waa dagaal indhuhu ku hayaan beesha caalamka iyo soomaalida dhan waa dagaal indhaha ku hayaan oo la sugi laayahay dadkao dhan waxay leeyihiin I can't wait this fight aad baa loo sugi laayahay dagaalkaas u dhexay doona kabayare iyo safiya tusmo dagaal wuxuu noqon doonaa lagu baaba'ay oo mataqaanaa dhibaato badan iyo problem badan ka dhici doono fashilaad badan iyo ceeb badan ka dhici doono waxaan rajaynaynaa dagaalkaas in lasoo idleeyo oo mataqaanaa oo aan la faagfaagin oo la duugo dadka u dhadhowna waxaan ka codsanayaa labada gabdhood inta ay mataqaanaa ay bisiinka ay biyo ku shubi karaan in ku shubaan haddii la isku fasaxo la isku daayo arrinta tan aad bay fadeexa u noqonaysaa wax xun baa meeshaas ka dhici doona mana fiicna siday la tahay waa idiin soo gudbi doonaa hadduu ilaah yidhaahdo kiisasaskan waxa kusoo kordho mataqaanaa saacadaha soo socda hadduu ilaah yidhaahdo
si aad barnaamijyada iyo barnaamijyada kaleba aad ula socoto. haddaad channelka cusub tahay subscribe noo saar, videoga kan like garay, siina share garay, commentina ka bixi. waa Royal Family oo inkaga tagay intaan barnaamij noocaana ku kulmi doono sidaa iyo nabadgelyo.